aad iyo aad baan u biyo la'nahay. Muuse waxaan ka codsanaynaa inaanad daantaaduna aanay cabin, daantaaduna ay qata tahay. Waa baaqa kasoo fulaya shacab kor u dhaafaya kumanaan qoys oo ay saameyn weyn ku yeelatay biyo la'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa, taasoo ay u dheertahay in maalinba maalinta ka dambeysa lagu kordhinayo qiimaha laga siiyo foostada biyaha, halka qaar ka tirsan xaafadaha Hargeysa aanay biyuhu helin. Walow la sheegayo in xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa la siinayo taangiga biyaha 100,000 oo lacagta shilinka Soomaaliland. Marka aad u kuurgasho wax ka ogaanshaha xaaladda dadka iyo qoysaskani ku sugan yihiin, ayaa ku sheegaya in maalin kasta si fudud lagu kordhiyo lacagta biyuhuna sii yaraanayaan. Hooyooyinkan waxay ku nool yihiin degmada Axmed Dhagax, waxayna madaxweynaha u direen fariimo badan oo ku saabsan biyo la'aanta Hargeysa haysata. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Xaafadani way biyo la'aada, way dulman tahay. Markaa biyan aad u doonaynaa inaan loo sameeyo. Waxaan ka soo jeednaa xaafadan Axmed Dhagax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, oon salaamayo Madana Muuse Bixi Cabdi. Waxaan leeyahay biyo la'aan baan haysata, maareeyaha biyahan xukumaana, dee waxaan kugu wada shaqadiisii muu dhammaystirin. Waxaan u maleynayaa inay u baahan tahay caasimadan Hargeysa iyadoo ballaadhatay in maareeyo labaad la sameeyo. Biyo ballaadhintiina la sheegayo ee ballanqaadkii ololaha aad ku gashay waxba kamaanu arag. 20,000 baana laga siiyaa foostada biyaha, biyo ma helo. Saacadihii waa iska wada kharaab, wax biyo soo dhaca ma jiro, wax biyoon helaana ma jirto, lacagtana waa la qoraa. Marka waxaan ka codsanaynaa maareeye inaad biyaha ballaadhinta nagu darto, ila xaq baan u leenahay. Madaxweynahana waxaan ku codsanaynaa Muuse Bixi Cabdi, dee haddii aanu awoodayn in maareeyahan quri inuu caasimadda wax wada gaadhsiiyo, in maxaan ku dhadaayo maareeyo kale loo sameeyo oo loo hoos loo eego xaafadan Axmed Dhagax. Mar hore iyo mar dambaba waa xoogga kulmiyo soo saara mar walba. Biyo la'aan baan haysata, waxaanu xaafadda Axmed Dhagax da maareeyo haddana haysta, kii horeaba dhaamayo biyo aanu heli jirnay hadda, laakiin waxaanu ku noolnahoon shubannaa. Bisha dhan $60 baan isticmaalnaa, 70 baan isticmaalnaa. Waxaanu nahay dee xaafad aan biyo helin, aan biyo haysan oo dulman. Caruurteed xataa dhis baa dilay because of maba helna biyo. Dhibaatadaasaana haysata mudane madaxweyne, waxaanu kula nahay adiga oo aanu kula hadlayno, aanu mar labaad kula hadlayno. Waxaanu kula nahay mudane madaxweyne noo naxariiso oo biyo aanu helno. Maareeyahana haddii aanu kii hore waabanu ka heli jirnay, kan hadda maba helno. Maama Ugaaso waa aasaasaha xaafadda magaalo Ugaaso ee magaalada Hargeysa, waxay sheegtay in xaafaddaasi aanay helin xuquuqda iyo baahiyaha aasaasiga ahaa ee xaafaddaasi oo biyuhu ka mid yihiin. waxay tahay madaxweynaha sharafta leh ee aan halkaa ka soo saarnay, ee nin walba soo saaray. Waxaan ka codsanaynaa inuu xaafadda magaalo Ugaaso yimaado, uu biyaha noo soo geliyo oo dadka aanu xaafadda la mid noqono. Dee xaafadda ka gooni, magaalada ka gooni baanuna, cid xaafaddayda ma timaado. Marka doorasho la doonayo, qofalba yimaada cid noo timaadaa ma jirto. Marka waxaanu doonaynaa inay biyo neegaan biyo la'aanta, oo neegaan wixii dhaqaale aan u baahanahay. Dee xaafadda ka dhiman waxyaalo badan baa ka dhiman, dhaqtar baa ka dhiman, iskuul sagantari ma lihiin, wadooyin ma lihiin, marka waxbaba ma lihiin. Anagu waanu cabanaynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf waa fayeenu hadlay dameerlayaasha Hargeysa biyaha u dhaamiya. Waxa uu walaac xoogan ka muujiyey biyo la'aanta Hargeysa haysata. Waxa uu sheegay in iyadoo loo kurgelin xaaladda bulshada haysata, lagu kordhiyey qiimaha ay biyaha siistaan. waxa uu sheegay in wakaaladda biyuhu aanay la dareen ahayn bulshada, isla markaasi iyagoon biyaha kordhin, lacagta layska kordhiyo. Waa sida uu Cabdiraxmaan ii sheegaye, waxaana uu yidhi: marka waxa weeyaan qiimo kordhinta biyuhu waxa weeyaan horta waxa ka muhiimsan horta biyaha la soo kordhiyo oo dadweynuhu nin kasta oo meel maanta deganba dee ka haqatiro oo cid kasta oo waxaan ku yidhi aanan biyo gashanina ka kale jaarkiisa uu ka garabgali heli karo. idinkoo biyihii biyihii intaad horead hayseen haye unbaad haddana dhaqaale kale wakaaladda biyuhu idinku soo kordhisay ayaan u dareemayaa hadalkaaga. Marka ma waxaad leedahay biyaha la soo kordhiyay intaan dhaqaalaha dadka lagu kordhin? waxa ka muhiimsan waxa weeyaan marka wax la soo kordhiyo ee waxa weeyaan dadweynihii maanta biyihii laga soo haqa tiro, war annaga biyihii maanta dhinac walba idiga soo kordhinay, idinkuna dadkiina la saayira asxan waxa weeyaan maanta waxna qabta oo dadkuna ay noogu garaabi karaan, dadkuna ay ugu garaabi karaan weeyaan. Telefishanka Eriyal ayaa booqday xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, hase yeeshee noomay suurta gelin inaanu la yeelano waraysi ku saabsan tabashada bulshada iyo in wakaaladda uu mas-uulka ka yahay ay tahli kar weyday dhammaystirka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd qabashada kulamo iyo munaasabada lagaga hadlayay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, hase yeeshee arrinka wakaaladda ayaa noqday mid afka una, halka bulshaduna sugayaan ficil
إن لو بدلو أرنكا إسلامر كاسنا بيها لكانو عاصمة دا سكرية سوديسي تلفشن كاريال هرقيسا.